السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته سلوى صحبي ومركلة يمقال حسوب مقال كنان ما توحن قال دونا ما نكشرح دونا سيدا تصوير بي دي اف قو بدل كرتيد مرر بدان يدوبا تا انا عشر اما واحكا لان بابوك عادية انا دوبا داشيد بي دي اف هذا مقال كنان ما توحن قوتو سدونا سيدا ديقو موبيل كاغا استعمالايا صور رفر بدان ادو قدي كرتيد بي دي اف ina sawirada in sawirro ama 10 ama buugagba pdf ka dhigta waxay ka caawinaysaa in aad buugi isagoo dhameystiran qofkaad u diraysaa moosabkan ba meel kale baad uga dirtide si fudud buugi oo dhameystiran loo heli karo hadaba in ugu horeyn in ugu dagalno muqaalka marka ugu horeysa waxaan isticmaali doonaa application magacaas la raa image to pdf play store kaga soo furan doonta kadib qaybta search ka qori doonta qoraalkan image to pdf converter qoraalkan aad ku qori doonta waxa ku soo baxmi doona waan pdf qaar application afar badan hadaba midkan sidaan filay waa midka ugu wacan ugu wanaagsan inkastoo ay kuwa kalba fiicayn in kaas description ka yaan linkiisa ku soo dhigi doona waxa la degay in ka badan 10 milyan oo qof warreen in istoolayno doonta tan aan weyn isturgareysay kaliya ta obineen oran doonaan boo safran doona ugu horeyn interface ku ugu horeeyay marka uu ku soo furmo qaabkan uu ku soo furmo doona continue ayad ku furan doonta qaabkan ayuu hadan u soo furmi doona kadib meeshan waxa oran doonta select images waxaan soo qaadan doonaa imka alleway oran doonta sawirada aynu u baahanahay inaynu PDF ka dhigno bartan waxaad awood u leedahay in xaraam bay imkana tustusaya seenu qaadan lahayn marka imka bartan nadaan meesha hoose seenu ka arkano all my images ay ku qoran waxaad awood u leedahay inaad ka dooratid folder ka ama qaybta ay kugu jiraan sawiradaadu imka inaga waxaan ugu jiraan oo kale adeenun ka baano Facebook bo kale baan ku eeganaaba marka imka qaybta ay kugu jiraan sawiradaadu san soo furatid kaliya tabad xajin doonta oo waatu chin doonta imka hadana tuujin imana qaso marka dhawrka inta sawireed u baantahay dhamaan waxa u baantahay 10 rihiin buug hadii ila 200 yahay 200 ba marka sida u dooratid waxaad ku dhufan doonta meesha ay ku qorantahay import import meesha warka ku qoratid meesha waxaad awood u leedahay waxyaabo badan imka bartan oo kale waxaad magacaad u sameyn kartaa imka weelka baan isku qorno sababta inagu buug ama wax kale muhiim ah ma sameynano kaliya ta tusaale ma sameyn doona walka baynu bartan imka isku qori doona soo kale halkan waxaad ka bedeli doontaa colorkiisa marka muhiim ma tani waa originalkiisa ku aada madamo waxaan caashir yahay in barta wad ka dhiliidi karasa soo kale halkan waad ka soo dhawayn karasa waxyaabaha imka bedelkoogu xog muhiim ma artistigan oo kale waxaad ka bedeli karasa contrast ka iyo waxyaabaha balse waxaan kugu talinayaa inaad waxyaabahan sameeyo sababtoo ah meeshan maaha meel lagu dhigareeyo sawirada balse muhiimadaad u sameeyo application ku soo gashay waa inaad samaysid PDF dhan ayaa taaban doonta markaad san soo samaysid kadib bartana waxaad awood u leedahay inaad kala horreysiisid oo buug hadii uu ciwaan lahaa ciwaankiisa intaad qaabka kasoo noqdo qaabka intaad san u qabatid aad qaabka horreysiisid kamiga kan horeeyo weyn oo kale kan horeeyo kale nimka rabnaa inuu soo horreysiino sidaas ayaad kaliya tu geynaysaa kadib waad ka soo baxmi doontaa imika ka horreeyaynu sameynay bartan waxaad awood u leedahay inaad qoraal keligii ku dul qortid waxyaabo badan ayaad ku sameyn karaysaa imika weelkaab adaynu ku qorno weelkaab meesha rabtay ayaa dhigaysaa kadib saxaysaysaa oo kalarada awood u leedahay inaad ka bedeshid dhan ayaa iska soo siisan doontaa bartan sidan ayaa horta loogu sameeyaa markaad waxyaabahan soo dhameysatid halkana image to pdf kana waxaad magacayaad uga sameyn doontaa halkan waxaan ku qori doonaa imika world cup adigu waxaad samaysan doontaa magaca waxaad sameynaysid soo kale rename password baad sagnaa wad u leedahay markaad san soo dhameysid convert to pdf ayaad odhan doontaa bartan waxaad gelin doontaa magaca inagu horeynu magaca ugu soo sameynay soo kale haddaad password yeelaysid oo qof kasta aanu pdf ka iska gelin qofka password ka garanaya mooyaane tigaya saaran doonta halka password ku qoran tahay ayaa tig saari doonta kadib password ay weeli doona imkana wax password uma yeelano meelahan kale waana san ku ahaadaan meesha ayadna comparison settings-ka looga kuwa medium comparison aad ka dhisan doonta
waanay dhexdhexaad ku ahaataa. Okay, markaad ka siisatid ugu dambeyn waxaad taaban doontaa meesha ay ku qoran tahay convert. Convert ayaa taaban doontaa, xoogaa waxaan ku soo dhexgelmi doonaa xayisiin yar. Skip base ka oran doontaa, kadib qaladaas ka sii doontaa iminka sidaas ay ugu bedelay sawiradeenii PDF. Kadib iminka share ayaan oran doonaa qofka rabtay ama groupka rabtay meesha soo dhigaysay ugu tala gashay ayaad gelin doontaa. Iminka shifaha seen u shargalin doonaa seen u eeg hubino inuu PDF-kani PDF sax yahay shaqeynayana. Iminka qaabka ayaan ugu darmi doonaa PDF-kiina naasinamka hadaynu soo guda galno aynu PDF netka ka sii dhex furno si toosa PDF-kan dhammaan sawirada ayuu san isku soo barbar dhigay oo sidaasi ayuu u shaqeynayaa. Sidoo kale haddaanad rabin ashaad garayso ee qof rabtiina si gaar ugu dirto waxaad ku dhufan doontaa calaamada yar, kadib documentis ayaa ku dhufan doontaa browse other documents ayaa kusoo dhufan doontaa. Meesha ugu horeysa qasab waad ka arki doontaa documentigaaga amba bartan sare ayaad ku qori doontaa magaca documentigaaga, sidaasina ayaad ugu diri doontaa. Muqaalkeena ere kooban waxaan kaga hadlanay sida PDF loogu sameeyo mobilkaaga ama aad sawir ugu bedeli kartid PDF. Inaad aad iyo aad ugu faystanaya filaya intaasan kusoo gabagabayn doonaa muqaalkeenan. Falna dadka booqashada kale subscribe saar, feedback like saar, aad iyo aad baad mahadsantahay.